halkani waa hoyga ay magaalada Kismaayo ka degan tahay hooyo Xaawo Cabdikariin Cali oo haysata wiil 2 sano jir ah kaasoo la ildaran xanuunka neef qabashada. Hooyo Xaawo Cabdikariin Cali ayaa sheegtay in ay la dhibtooto wiilkeeda xilliyada ay neefta ku dhegto iyadoo aan u heli karin wax oksijiin ah oo lagu xiro. Hooyadan ayaa sidoo kale sheegtay inuu xanuunkani ku dhashay wiilkeeda oo 2 sano jir ah, ilaa iyo haddana aysan jirin cid garab ku siisay daweyntiisa. Sidoo kalena waxa ay carabka ku adkaysay in wiilkeeda aabihiis uu yahay mid iska danyar ah oo aan awoodin daaweynta wiilkiisa. Cunugan wuxuu dhalan yahay 2 sano iyo 5 bilood, xanuunkana wuu ku dhashay. Markuu dhalanaya naqas baa ku dhiganaa, soo naqas ku dhagan u dhashay. Afar habeen soo dhalana xanuunsanaa isbitaalka weyn Ismaaciil la geeyay, oksijiinaa lagu xiray, 7 beri oksijiinaa ku xirnaa, waa la irbadaynaa. Kadib waxay roon iska dhigay isbitaalka, laga soo bixiyay gurigeyga aan keensaday. Ilaa sidii ilaa waa dhexoonta sidii loo saal u xanuunsanaa, mar wax yar roon iska dhiga, mar uu xanuunsanaa wixii la siiyo soo mutaga. Marka saan intaan u dhanyay weligiis ma soconin, in oo fahmo lahu cayaaray ma aha, mana qaano meeshii laga hayo. Wax uu caafimaadkiisa aan kula soconno, haddii kombiyuutar ay noqon lahayd, raajo ay noqon lahayd, waan u weyne. Marka waan iska haasanaa leh. Wax raashin wuxuu ilmaha aabahood meelaha kasoo xamaala, dusoo helaya dusoo waaye leh qutulyaan kaanada moog, wax kale oo wax naga caabiya ma lahan. Hooyo Xaawo Cabdikariin Cali ayaa waxa ay walaalaha muslimiinta ah meel walba ay joogaan ka codsatay in lagu garab istaago daweynta wiilkeeda oo 2 sano ka xanuunsan. Bulshada waxaan ka codsan lahaa inta islaamka ninkii waxay ku tari kara inuu wax igu caawiyo. Waayo cunuga iga xanuunsan, qof waa miskiin oo tabaran aan lahayn waa inay iska walaalaha daawana. Waxaan ku codsanaa waxay igu dhaamaan inay igu caawiyaan. Nuur Muxyiddiin Cali, Soyaal TV, magaalada Kismaayo.